asnaamta ay caabudii jireen oo mushrikiin bay ahaayeen bal iska dhaafay reer waliba oo carbeedba sanam bu samaystay ilaah u caabudo kuwa ugu caansana ilaahay ba quraanka ku sheegay oo laata iyo cusa ayaa kamid aha een waxa weeyaan maaragtay halkaas ayaa imi jiray qaar kood waxay leeyihiin sida saxaabada qaar kood ay soo wariinayaan maaratay waxaan caabudi oo islaamka ka hor waxaan caabudi jirnay dhagaxa hadaanu dhagax markaa wanaagsan oo kanaanu caabudina mid ka fiican helana intaan iska turnaawaanu ka kale ayaanu qaadin jirnay ninka balanta ka baxna waxa u yaqaaneen nin hooseeya oo dhaqan ahaan liita waxay ahaayeen dad adkaysiga iyo sabirka iyo dulqaadku uu caan ka ahaa dhexdooda maxaa yeelay juquraafi ahaan halkay dunida kaga noolaayeen oo hadhul saxara oo aad iyo aad u kulul baad iyo biyotoona aan lahayn wuxuu keenayay inay noqdaan dad adag nabaday daawadayaal meel kasoo naga daawanaysaan daafaha dunida ku soo dhawaada barnaamijkeenii sooyaalka dunida islaamka oodhadahan oo kale ka daawataan shaashadda tv-ga caalamiga ah ee codka bariga afrika ee daawadayaal xalqadantii ka horeysay oo xalqadii koowaad ah waxaynu kaga soo hadalay xaaladii dhaqan dhaqaale iyo xaaladii arrimaha siyaasadda iyo maamulka ee dadku iyo dunidu ay ku sugnaayeen ka hor nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaanu soo bixin xalqadeenan oo ah tii labaad ee barnaamijkeena sooyaalka dunida islaamka waxaynu ku soo qaadan doonaa insha allahu tacaala xaaladii diineed ee dadyooga caalamku ay ku sugnaayeen ka hor soo bixitaankii nabiyulaahi maxamed caleyhi salaatu wasalaam si aad markaa u qiimeyso ad u ogaato nebi maxamed markuu soo baxay caleyhi salaatu wasalaam siduu xaaladda wax uga bedelay nabiyulaahi maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo beegmay xilli dadyooga dunida jooga ay burbur dhinac walba ay ka taagan yihiin hadday noqotaa dhanka diinta dhanka arrimaha bulshada iyo dhanka siyaasadaba ay markaa waxa weeyaan burbur fara badani uu jiro fawdo fara badani ay ku jirto noloshii dadka ayaa uu ku soo beegmay xilli buu ku soo beegmay nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam jahliga iyo jaahilnimada iyo maaragtay qofku hawadiisa inuu iska raacay ay caan noqotay oo dunida wuxuu kusoo beeqmay xilli dhaqan xumo fara badan ay jirtay dadkuna ay dhaqankii wanaagsanaa ay ka siibteen oo ay ka fogaadeen wuxuu kusoo beeqmay xilli dulmi fara badan iyo cadaadis badan uu ka jiray dunida meelo badan oo ka mid a saa awgeed waxaa ka mid a tusaale ahaan yuhuudii oo kale bal tusaale ahaan dadkii yuhuudeed ilan diin ee maaragtay asala oo hore ayay ku abtirsan jireen dadkii markaa caalamka joogay iyo yuhuud ahaa xaaladoodu seeba ahayd nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor intaanu soo bixin diinta yuhuudeed waa diin asalkeeda ilaahay soo dejiyey oo samaawi ah nabiyulaahi muuse caleyhi salaatu wasalaam ilaahay kusoo dejiyey waxay kusoo ururtay oo keliya xilliga nebi maxamed soo baxay weeyaane waxyaaba uun la aaminsan yahay oo shacaayir ah iyo waxyaaba uun guud oo la aaminsan yahay laakiin ruuxdii iyo naftiba xilligaa way ka tagtay oo meesha way ka baxday waxa ay dhex gashay oo ku dhex milantay diimihii kale ee ay la jaarkaayeen sida christianityga oo kale ama kristaanka ayaa ay ku dhex milantay markaa saameyn badan diinta yuhuuddu may lahayn xilligii nabiyulaahi maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo baxay kristanka isaga saddexdiisa qaybood ee kala duwan ama saddexdiisa madhab ee kala duwan ay u kala baxaan dhexdooda iyaga laftoodu kuwa isdila oo dagaalama oo islaaya ayay ahaayeen jahliga ayaa caan ku ahaa oo ay caan ku ahaayeen dadkii kristaanka ahaa iyo maaragtay aqoondarri fara badan ayaa arrintii haysatay waxay caabudi jireen waxa weeyaan maaragtay ilaahyo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan sida madaahibta kristaanku ay qabaan saddexda madhabee kala duwan midba wax gaara ayay lahay kiniisaduhu way jireen oo kiniisado badan xilligaa way shaqaynayeen laakiinse waxa weeyaan kuwo munaasabado un lagu qabto ayay ahaayeen laakiin kuwan saameyn badan le runtii may ahayn xagga farrisiinta markan ayna furus sidaynu horeba u soo sheegnay dadkaasi waxaa lagu yaqaanay dad markaa caabuda dabka oo dab caabudka ayay iyaguna ahaayeen waa boqortooyadii farrisiinta ama bershiya dabkay caabudi jireen oo meel walba dab baa laga shidi jiray meelahay wax ku caabudaan ee kiniisadahooda ama macaabidooda iyo meelaha kale ee ay markaa ku kulmaanba dabka ayaa laga shidi jiray hadii jeraale dadka markaa kiniisada jooga ama meesha lagu wax ku caabudayaan jooga inta ay joogaan hadii jeraale diintooda raaci jireen laakiin markay bannaanka u baxaan ee ay ka baxaan meeshay wax ku caabudayeen xor bay ahaayeen oo siday doonaan ayay yeeli jireen hawadoodana way iska raaci jireen hindiya marka la eego diinta budhiisamka ayaa iyaduna caan ahayd iyo hinduuska oo dadku ay aada iyo aada ilaa aasiyada maca aasiyada dhexe ay soo gaadhay waa diin asalkeedu uu yahay diin wathaniya waa diimaha labaa loo qeybiyaa diima
أصل كده سما ده كي مادين أديان سماوية أيلا يراه ده واسيدا كريستانكا أما النصارى ده يهودا أو أهل الكتاب اللي سلا يراه ده دين تين الإسلام كوا كتب تيجي له يسودك ودين سماوية أيلا يقول لي أصل كده هرا إنكستور لبعض هرا يهودية أي نصرانية دبا إيجا للحيي أو إما كأني شقينين أو أي نقدين قار شقدي مركل لك تشوي أما إن شغلوا ده دماتي طبعا إن مركا أديان سماوية ديمها أصل كل السماء ذا كي مادين وح كلوا يجونوا ترى ديمها تدكو أي سماستين أديان مصنوع على لا ديمها تدكو لوردوبتين أي شيء بدو دكلا صبحين بشرة كوا وح كم ذا دين ت بوديسم كأي كم ذا دين ت هندوس كأي يدنا كم ذا ويفر بدينه ديمه فر بدينه دين زمان تلاقى استعماله أي كم ذا كوا تدكو أي سماستين أي أن إلى هي ميل نبا أن وكسود تشين شقنا أن مركا وحوي أن كل هين حق إلهي مركا رير هندية دين ت gacan ta lagu sameystay ee maartay buddhismka ayay markaa waxa weeyaan inta badan haysteen xaaladooduna waxay ahayd xaalad markaa waxa weeyaan in fawdo ah san horaba u soo sheegno xagga maamulka marka la eegana aan sugnayn oo maamulo fara badan oo iyaga dhexdooda isdilana runtii waxa weynay jireen arabta hadan ku soo dhawaano xaaladooda diineed sidaaba ahayd nabi ilaahay maxamed kaleey salaatu wasalaam ka hor intaan soo bixin sidii aan aha waxa weeyaan aynu markaa aynu naqaano waxa weeyaan aad iyo aad bay inta badan u tixgelin jireen awyaasha waxa ka tageen oo dhalka awyaasha carabta markii la eega dhexdooda wax weyn ayuu runtii ahaa waa kuwa mar fara badan nabi ilaahay maxamed kaleey salaatu wasalaam xaq markuu ugu yeero uu yiraahdo ilaahay kaliya cabdo waa kuu oran jiray ku jawaabi jiray waxaan aanan aabayaashay iyo awyaashay aanan ka soo gaarin miyadna leedahay raaca maxamedow marka waxaad arkaysaa had iyo jeer carabtu dhaqanka inay aad ugu dhaganeen dhaqankii awyaasha iyo waxay ummadii hore ka soo gaareen ay aad iyo aad ugu dhaganaan jireen een waxa weeyaan dhaqan xuma fara badan iyo baadi fara badan ba marka dhaqankooda runtii kamid ahayd asnaamta ayay caabudi jireen oo mushrikeen bay ahaayeen bal iska dhaafay reer waliba oo carbeed ba sanam bu sameystay ilaah u caabudo kuugu caansana ilaahay ba quraanka ku sheegay oo laata iyo cuza ayaa kamid ahaa een waxa weeyaan maaragtay halkaasa ayaa imajina qaar kood waxay leeyihiin sida saxaabada qaar kood ay soo wariinayaan maaratay waxaan caabudi oo islaamka ka hor waxaan caabudi jirnay dhagax hadaanu dhagax markaa wanaagsan oo kanaanu caabudina mid ka fiican helana intaanu iska turnaawaanu ka kale ayaanu qaadin jirnay dadka carbeed qaar kood ba kristanka noqday oo diinta kristanka ku biiray kuwa kale oo aad u tiray yarnay yahuudiyada ayay iguna haysteen laakiin ummada carbeed badankoodu dad mushrikeen ah ayay ahaayeen mushrikeen waxa laga wada kuwa sanam iyo caabuda ayay ahaayeen dad yar yar oo fara ku tirisay ayaa jiray oo wali diintii toosnayd ee tawxiidka iyo alleg in alleg subxaana wa tacaala keligii la kala yeelo la kala yeelo aaminsanaa oo rumaysanaa waa diintii nabi ilaahay ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay ku tilmaamay diinta toosan inay ahayd kuwa waxa ka mid ahaa in lagu magacaabi jiray zayd ibn camar ayaa kamid ahaa ibn nufayl waxa uu ahaa nin aan ahad iyo jeelale asnaamta waxba u gowracin ayuu ahaa isla markaana meydka iyo baktigana aan cunin iyo dhiigana aan cabin wuxuu ku gabi jiray ama uu odhan jiray ilaah keliya rabban waaxidan am alf rabbin ma kun rabbi mise ilaah keliya ayaa wanaagsan inaynu caabudno maaratay waan ka tegay buu leeyahay allaata walcuza jamiican waa asnaamtii ugu caansanayd ee carabi caabuda jirtay waan ka dhexbaxay anigu waan ka fogaaday kadaalika yafcalu aljalad asuburu ninka wanaagsanee hal aday galay saas u sameeyay xaaladu markay adkaato marka xulay ninkani dadkii inay wareereen mar arkay oo kumanaan rabbi caabudayaan si awgeed anigu banaanka ayaan uga baxay oo ilaahay keligii ayaan caabudayaa walaakin acbudu raxmaana rabbi ayaan caabudayaa si dembigayga u dhaafo nabiyullaahi ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan diintaas u ka tagay tawxiidkii toosnaanta ahayd marka carabta wax yar ba haysatay oo diinta ku sii toosnaa laakiin badankoodu mushrikiin ay ahaayeen carabtu waxay ahaayeen dhaqanno fara badan oo aad u hooseeya ama liita ay ka mid tahay dulmiga dadka in la dulmiyo iyagu dhexdoodana ay isdulmiyaan ay ka mid tahay dagaalada joogtada ee dhiigga daata ay ka mid tahay aanada waa dhaqankeena soomaalidana dabcan isku mid baan ahay carabta marka la eega iyo soomaalida maadaama aynu jaar ahayn wax badan baynu wadaagnaa dhaqanka aanada ayay lahaayeen soo kale maaragtay waxa weeyaan dhaqanka ee geelqaadnimada ama geela inay kala dhacaan waa dulmiga qayb ka mid a dabcan siyaabahaasa dhaqanadooda xunxun ka mid ahaa waxaa haddaba ay carabta soo kale lahaayeen dhaqano wanaagsan oo maaragtay aada dhexdooda caanka ahaa tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa
رغم كمارته وحوي نمن مسكح بدن أي عربته أحد نمن آدي هذا سوت كذا أي هيد ونمر هرمية أو هير بادية أو بدناين تذكر هير بادية أنا هذا ترى وحلوية قانا مسكح هناك أي لقوية قانا كود دغسينة وحق جع جعنت مركز لقى جعن فرن أي هنا عربته آدي آدي دغسينة مثل حدا عام بيو جاهي سدوا كلا دغسينة أو سو متشستيال أي هاي المرة بدن هذي تاود يعني نحن أي مكان يعني عربت الدنيا دو شوكتا اينو داليلينو اما اينو رونتي حال دو دا وحوي يعني رونتي اي كسوغيني امكا يوسيدا اني مارتي مرر فربادن هالكي كالنتي لوغا باهنا اني جيلين وحي هايين مركي هوري ددجيسيال اه او وحاكادا شاي دادك تاريخ دو دنيا دا اسلام كاقارهان وحبادن بدلي اي وحبادن قيب كاها وحيان كو كوانا oo dhaqankooda ay kamid ahayd inay balanta ilaaliyaan balanta kamay bix jireen ninka balanta ka baxna waxa uu yaqaaneen nin hooseeya oo dhaqan ahaan liita waxay ahaayeen dad adkaysiga iyo sabirka iyo dulqaadku oo caan ka ah dhexdooda maxay yeelay juqraafi ahaan halkay dunida kaga noolaayeen oo hadhul saxara oo aad iyo aad u kulul baadiyo biyotoona aan lahayn wuxuu keenay inay noqdaan dad adag oo waxay la qabsaneen cimilada marka ay joogen sidoo kale waxa ay marka caan ku ahaayeen iyadana dhaqanka dhowrsoonida oo waxay ka dhowrsoonaayeen hadii jiray xumaanta sinada ee dadka xumaantaas ku dhici jiray waxa la sheegay inay ahaayeen dadka hooseeya ama dabaqada ugu hooseeyay liidata inta badan inay sameen jiray laakiin dadka sharafta iyo magac iyo maamuus kale way iska ilaalin jiray xumaanta caynkaasa inay faraha la galaan dhaqanada wanaagsan ee ilaa lixda ee aanu sheegney diinta islaamku markay timi way sii xoojisay waxaana ku dardaarantay halka in laga sii wado oo la sii xoojiyo halka dhaqanada xuma ee kamid ahaayeen dulmiga iyo isdhaca iyo bobka iyo digdaadinta waxa soo dhana meesha laga saaray oo la dagaalamay barnaamijkeeni ee sooyaalka dunida islaamka xalqadii islaamad maanta intaas aan ku soo gabagabeynayna intan barnaamij kano kala isugu imanayno waxaan idin kaga tagayaa salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kana waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.